garab dhalinyarada xisbiga mucaaradka ee wadan ee degmada ceelafin oo gobolka sanaad ayaa si jaraad ay maanta ku qabteen gudaha degmada ceelafin waxay ka dhawaajiyeen dhibaato badan ay sheegeen inuu ku hayo xisbiga muxaafidka kulmiye, iyagoo sidoo kalena sheegay inuu dhowr jeer hore lagula kacay falalkan ay ka cabanayaan, isla markaana ciidamada ammaanku ilaa hadda ay wax ka qaban laayihiin dhibaatooyinkan soo noqnoqonaya ee uu ku hayo xisbiga kulmiye. waxaana shirkan jaraa'id ugu horeynba hadalka furay guddoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga wadani ee degmada ceelafin cabdiraxmaan ismaaciil oo ibraahin, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga wadani ee degmada ceelaf weyn ismaaciil yuusuf jaamac, iyo xubno kale oo ka mid ah garabka dhalinyarada ee degmada ceelaf weyn ee xisbiga wadani. waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: halkan waxaanu aad iyo aad uga cambaaraynaynaa annagoo ah garabkii dhalinyarada xafiiskaygii guud ee xisbiga wadani ee degmada ceelaf weyn oo markii saddexaad gaar weyn la mariyey. arrintaa aada iyo aad baanu cabaaraynaynaa, aada iyo aad baanu nooga xunahay. waxaan leenahay hawshaa walibaa toban jeer baanu anagu dacwoonay hay-ada amniga usoo bandhignay, alaanka waxba lagama qaban. soomaaliya waxaa ku mahmahda kaadi badane waa loo gogol badiya. haddii xafiiskaygii maalin walba lagu gaar weyn lagu shubayo oo maxay dhahday dhibaato loo geysanayo, walibaa toban jeer baanu anagu dacwoonay hay-ada amniga usoo bandhignay, alaanka waxba lagama qaban. ugu horeen waxaan ka hadlayaa arrin ka dhacday degmada ceelafin oo xisbiga kulmiye uu ku hayo asxaabta kale. guddoomiyihii xafiiskii guud ee xisbiga wadani ee degmada ceelafin waxa ay ku sameeyeen shoobare iyo fadqalallo, waxay ku shubeen daamur iyo maxaan dhahdaayey gaarway. inta shaqaaqadaas oo noqonaysa xisbiga wadani degmada ceelafin ay ku sameynayaan taageerayaasha xisbiga kulmiye ee aan mar iyo labada toon iyo saddex toon ahayn ee joogtada ah ee horena loo ogaa, dowladduna maamulkuna uu ogaa, heerka heer degmo iyo heer gobolba looga ogaa. waxaanu leenahay arrinka wax laga qabto. waxaanu maanta jidka salaadaan uu qabanay waa laba qodob: inaanu bulshada reer ceelafin ama somalilan ama gobolka sanaag waxa weeye inaanu maalinta ololaha aanu si nabadgelya ah waxa weeye aanu ku ololayno, waxa weeye aanu ugu baqno in waxa weeye ololaha nabadgelyada la ilaashado. ta kale xalay waxaa dhacday shaqaaqo yar, kow maaho, laba maaho, saddex maaha, waxa weeye in niman xisbiga kulmiye waxa weeye anugu dee dib dhilfaan u naqaano uma naqaano waxa weeye inay waa dadkii magaalada cudyaamiyey ee ceelafin cudyaamiyey ee waxa weeye la haray ee waxa weeye maalin walba shoobaraynaya in xafiis waxa weeye dhalinyaradu furato weli guddoomiyihii degmadu in lagu kala xishoodo bay ahayd, iyadoo madaxda joogto waxa weeye xildhibaanadoodu joogaan inay nimaarintay usoo qaadaan ay yidhahdaan gaar uu ku shubo baabuurtooda ku shubaan, de waxa weeye xafiis la shoobareeyaa, de xafiis la shoobareeyuu leeyahay. waa Sidiiq Maxamed Aaraan, muuqaal baahiya caalamiga SAB TV, ceelaf weyn.